weli waxaa daawanaysaan barnaamijka waraastan oo si toosa idinka imaanaya r t n t v xaruntiisa dhexe ee magaalada nairobi. weli barnaamijka ayaa daawanaysaan markaana dhuusamareeb. magaalada dhuusamareeb waxaa lagu soo warramayaa in tiro arday ah ay gaareen qayb ka mid ah hiraalkooda nolosha kadib markii waxbarashada heerka koowaad ay u soo dhammaatay buuggoodiina ay tijaabiyeen. wariyahayaga maxamed qadar macalin axmed oo dhuusmareeb ku sugan ayaa warbixintan inooga soo diray. aydaruus maxamuud iimaan, adiga iyo daawadayaasha r t n hawraarsan. horumarka laga gaaro nolosha waxbarasho ma ahan iskuul iyo jaamacad tag ee wax ka baro islamarkaana ku shaqayso. waxaa loo marayaa jid dheer oo qofkii hamigiisa iyo juhdigiisa geliya uu ku macaansado midhaha waxbarashada oo uu doonayo inuu mustaqbalka gurto. ardaydan oo tir ahaan gaaraysa 32 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxa ay soo mareen safar dheer oo waxbarasho. sannado badan kadib ayaa la gaaray xilligii ay difaacan lahaayeen buugga koowaad ee jaamacadda. ardaydu waxa ay wax ka barteen jaamacadda balaasme ee magaalada dhuusamareeb, waxa ayna ardaydu kala difaacanayeen 2 kuliyadood oo kala ah caafimaad iyo maamulka iyo maaraynta. buugga mtetiska waxaa isla leenahay 4 qof. yaxya xasan cabdi waa wiilkan oo gacanteeda bidix iga xiga. waxay ku xigtay maryan cabdulaahi xuseen waa iyadana gabadhaan ah, iyo cabdiweli cabdulaahi maxamed oo wiilkan kale ah, sacdi maxamed xasan oo qofka barisenterka ayn hortaagan. intaa ka bacdi teetalkaa qaadana waxa waa impact of pulmonary tuberculosis iyo istaadi micnaha oo ee leedahay community. micnaha waxaan ka diyaarinay buuggeena in dhuusamareeb ahaanaan ka diyaarinay. sidoo kale teemka aan bilaawna waxay february ahayd, waxaynu ku dhamaatay august 2023. waxaa waaye tuberculosiska waxaa kartaa mid qofku mid long term oo micnaha oo la noolaanayo waqtigiis micnaha la noolaanayso jirkiisa ku jiraysa, iyo mid acute ah oo micnaha fudud meelaha ku dhacdana waxaa kamid a micnaha ay saameynta ku yeelanayso langiska, boniska, brainka iyo kidney, meelahaasay micnaha effect garanaysaa. sidoo kale waxaa koosgareeya bacteria la dhaho myobacterium la dhaho aa koosgareysa myobacterium tuberculosis aa koosgareysa bacteria la dhaho. markaa u eegno global ahaan micnaha caalamka waxay ka yinaan tuberculos caalamka waxay aga jirtaa dhinacooda waxay aga jirtaa inay tahay emergency tahay. markii loo eego dhanka micnaha soomaaliya ku joogto waxay ka tahay iyada emergency ka tahay qofka micnaha oo t v da qaba, waxaa loogu adeegaa sida qof micnaha emergency qaba, waxaa loo daaweynaa sidii oo kooxdanada waxay ka kooban tahay 4 qof: mudane daawud cabdulaahi maxamed, mudane axmed cabdi maxamed, mudane maxamed axmed cali, iyo anigoo xasan cabdiraxmaan cilmi. axmed cabdi iyo maxamed maxamuud axmed cali. marka haddii aan hore usii galno, qaybta koowaad lixdaas cinwaan ayay ka hadlaysaa cilmi baaristii aan samaynay. lixdaas meelood ayay saameyn fara badan ku yeelan doonaa chapter-ka koowaad. aragti guud haddii aan ka bixinno, waxaa la yidhaahdaa musuqmaasuqa waa waxa loo adeegsado si dhaqaale iyo waxyaabo faa'iido dheeraad ah loogu helo dhanka dowladda, macnaha maamulada, xafiisyada, shakhsiyaadka iyo dadka dhexdiisaba, wax dhaqaale ama jago waxyaaba lagu helo. waxaan raadinay musuqmaasuqa saameynta uu dunida ku leeyahay. ilaa 4 qaaradood ayaan marinay isha oo aan cilmi baaritaanka naga ku marnay: qaaradda Ameerika, qaaradda Aasiya, qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrika oo dalkanagana aan ka soo qaadanay. sida idin muuqataba Maraykanka wuxuu ku leeyahay musuqmaasuqa heer state iyo dowladaha hoose iyo heer federaalba saameyn ayuu ku leeyahay. Aasiya markii la yidhaahdo, maadaama dalal fara badan ay tahay lasoo koobi karin, dalka ugu dadka badan ee labaad oo ah Hindiya ayaan soo qaadanay oo runtii saameyn fara badan uu ku leeyahay xag dowladda dhexe ha ahaato, gobollada ha ahaato, ama xagga
wakaaladaha dowladaha hoose ee shaqooyinka noocaas dadka guud ka shaqeeya ha ahaadee. Qaaradda Yurub markii aan fiirinay waxaan ka soo qaadanay dalkaas meesha ku yaalla Italy oo ah dalkii koonfurta Soomaaliya baray waxaa la yiraahdo musuqmaasuqa macalinna noogu ah. Dhibaatada ugu badanna waxa ku haya uu yahay ayaan soo qaadanay sida idinkaga muuqatada. Afrika markii aan soo aadnay si gaar ah 10 dowladood oo Afrika ayaa si gaar ah musuqmaasuqa loogu tixgeliyaa. 6 sub-Sahara ama saxaraha ka hooseeya si gaar ah ayuu saameyn ugu leeyahay. Sida ay caddeeyday hay-addaas Transparency International Report hay-adda la yiraahdo oo waxyaabaha noocaan ah wax ka qorta sida ay caddeeydaba. Marka sidaasu mawduucan ku saabsan yahay Nigeria waa soo marnay, dalalka sub-Saharana waa soo marnay, dalkanaga laakiin si gaar ah mawduucanaga maadaama uu yahay waxa la haray dalkanaga laga bilaabo ilaa maalinka xorriyaddan qaadanay 6-dii maadaama uu dhibaatada ugu badan yahay oo xafiisyada dowladda ka bixi waayay ayaan dalkanaga si gaar ah u soo qaadanay. Waa mahadsantiin. Waxa ayna qayb ka yihiin ardaydaani kuwa fara badan ee sanadyada soo socda lagu wado inay ka qalin jabiyaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Aydaruus Maxamuud Iimaan, adiga iyo daawadayaasha RTN mar kale hawraarsan.